Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wa anu wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii Koodii Kaftan. Barnaamijka Koodii Kaftan maanta waxaa idin la socodsiinayaa anigoo Fadimo Maxamed Shariif, dhanka kaamiradu waa Mahad. Barnaamijku waxaad ka dhageysanaysaan warbaahinta City 89 urmega Hartis. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha lambar qabsanee, waa su'aalaha ku xusan. Su'aalaha qaar haddaad ka jawaabtid abaalmarin ayaad nagu leedahay. 6123 waad naga soo wici kartaa dhegeyste. Waa 6123 lambar qabso nasiibkaaga tijaabi. 6123 waad soo beegsan kartaa. Halka aad naga dhageysanaysan waa warbaahinta City 89 urmega Hartis. Barnaamijkan waa barnaamijkii Koodii Kaftan. Aad maalin walbo markii ay saacadda taagantahay 8:00 maalinta Axad aad ka dhageysanaysaan warbaahinta City lambar qabso. Su'aal ayaa ku xusan lambarkaas, taad qabsatid oo su'aashaas lagu weydiiyo oo ka jawaabtid waxaad nagu leedahay hadiyo. Ka faa'iidayso dhageyste 6123 soo waa 6123 waad soo wici kartaa dhageyste. Lambar 1 ilaa 10 lambar qabso. Tahay dhageystaha qadka ku jiro ayaan jaaniska siinayaa. Halo, assalaamu alaykum. Waalaykum salaam. Dhageysta adigoo maadsan codkaaga sare u qaad anaga iyo dhageystayaashaba sidaan kuu maqalno. Maandeeq oo joogto? Mishinka. Sidee loogu dhageysanayaa barnaamijka xafada mishinka? Si fiican. Waa tahay barnaamijka mala socotaa? Si fiican. Lambar qabso. Lambar 8. Waa tahay waxaad sheegtaa tirada lagu xaroodo laadhuuga. Halo, dhageyste. Waa tahay dhageystaasi su'aasha muusan ka jawaabin isla markiiba qadka ayaa kasii go'ay. Waxaan filayaa inay soo laab waa tahay weli waxaa la socotaan barnaamijka qeybihiisii hore warbaahinta City 89 qadka ku jiro ayaan jaaniska siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, soo dhawo dhegeysta, magacaaga halkaad naga soo wiceysta? Magacayga maxaa la leeyaa? Oo jooga xaafada hantuudaag. Sidee loogu dhageysanayaa barnaamijka? Si fiican. Waa tahay barnaamijka haddaad la socoto lambar qabso. Lambar sagaal. Waa tahay lambar sagaal waxaa ku xusan No Hees ama No Gabay. Yeah. Lambar sagaal waxaa ku xusan No Hees ama No Gabay. Maxaad noo qaadaysaa? No Hees ama No Gabay. Maxaad inoo qaadaysaa oo aad jeceshahay Hees iyo Gabay? Waxaan tahay dhageystahaasi sida quruxda badan uu barnaamijka uga soo qayb qaato waan ugu mahadcelinayaa. Qaybihiisa hore barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dhageyste lambar qabso, wixii kuu soo baxa nasiibkaaga tijaabi. Lambarada qaar su'aala ayaa ku xusan, su'aashaas haddaad ka jawaabtid hadiye ayaad nagu leedahay. 6123 waa naga soo wici kartaa. Qaybihiisa hore barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dhageyste barnaamijku waa barnaamijkii Koodii Kaftan. Lambar qabso, lambarada qaar waxaa ku xusan su'aalo. Su'aalahaas haddaad jawaabtooda aad heleysid hadiye ayaa ku xusan, hadiyadaas ayaad lagu sii doonaa. Marka ka faa'iidayso 6123 waa naga soo wici kartaa dhageyste. 6123 waad naga soo wici kartaa. 1 ilaa 8 lambaradu waa 1 ilaa 8 lambar qabso. Ka faa'iidayso jaaniskaaga. Waa tahay dhageystahaasi munaasabad qadka ayaa ka go'ay. Waxaan filayaa inuu soo laabo doono hadduu xiga qadka ku jiro ayaan jaaniska siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Soo dhawo, magacaaga halkaad naga soo wiceyst? Waa tahay Sacdiya xaafada Hantuudaag. Sidee loogu dhageysanayaa barnaamijka? Barnaamijka haddaad la socoto lambar qabso. Lambar 6.
waa tahay lambar lix waxaad sheegtaa wasiirkii maaliyadda ee wasiirkii warfaafinta ee waqtigii nagu maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Dhegeysto waxba kaama maqlo, codkaaga sare u qaad. Wamaadsan tahay dhegeystahaasna su-aasha muusan ka jawaabin. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska siinaynaa. ayaad naga soo wici kartaa dhegeyste, ka faa'iidaysa jaaniskaaga. Su-aalo ayaa halkan ku xusan. Su-aalahaas markaad ka jawaabtid waxaad nagu leedahay abaalmarin, ka faa'iidayso jaaniska. na waa soo wici kartaa. Lambar qabso dhegeyste, barnaamijku waa barnaamijka Kood iyo Kaftan ee warbaahinta City, anigoo Faadimo Maxamed ayaa idinla socodsiinayo. Mahad arkayna uu farsameynaya barnaamijka, ka faa'iidayso. waa soo wici kartaa dhegeyste. Barnaamijku waa barnaamijkii Kood iyo Kaftan. Su-aalo ayaa ku xusan, lambar ayaa qabsanaysaa. Lambarkaas su-aashaad aad ka jawaabtid abaalmarin ayaad nagu leedahay, ka faa'iidayso dhegeyste. 1-7 lambarku waa 1-7. Lambarada kale hore ayay u baxeen. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow magaca, gaalkaad naga soo wiceysta. Cabdiqaadir Xisee Cismaan, xaafadda Hantuudaag. Xaafadda Hantuudaag, sidee loo dhegeysanayaa barnaamijka? Barnaamijka hadaad la socoto lambar qabso. Lambar shan. Waa tahay waxaa sheegtaa magacyadii saddexan iyo naaneystii todobaadkan. May waxaad sheegtaa magacyada saddexan iyo naaneysahooda todobaadka ka mid ah howlwadeenada City? Waa tahay dhegeystahaasna durbadiiba asna qadka ayaa ka go'ay. Su-aasha muusan ka jawaabin, su-aashaas hore ayay u baxday. 6-1-3-3 waad naga soo wici kartaa dhegeyste. 6-1-3-3 waad soo beegsan kartaa, ka faa'iidaysa jaaniskaaga. 6-1-3-3 waa halka aad naga soo wici karto, aad barnaamijka kala soo qayb qaadan karto. Anigoo Faadimo ayaa idinla socodsiinayo. Mahad nagu farsameynayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Kood iyo Kaftan. Ka faa'iidayso. Su-aalahan haddaad ka jawaabtid nagu leedahay. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow magacaaga, halkaad naga soo wiceysa. Maxamed Axmed Maxamed, bulshadeen. Dhegeysta, adigoo mahadsan, halka aaladda aad naga dhegeysanaysa iska fogey. Waa tahay dhegeystahaasna asna qadka ayaaba kasii go'aybo. Kulow, waan codkiisa si fiicanaan u maqleeninbo. Waxaan rajeynayaa inuu soo laabo doono walow lambar qabsan. Ka faa'iidayso dhegeyste, lambar qabso. Lambarada qaar waxaa ku xusan hadiyado. 6-1-3-3 waa naga soo wici kartaa. 6-1-3-3 naga soo wac dhegeyste. Barnaamijku waa barnaamijkii Kood iyo Kaftan, qaybihiisii dhexay. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo dhegeysta, magacaaga halkaad naga soo wiceysa. Halo, waa ku maqlaa dhegeysta. Soo dhawo magacaaga halkaad naga soo wiceysa. Waa tahay dhegeystahaasna asna qadka ayaaba ka go'ay. Waxaan rajeynayaa inuu soo laabo doono hadduu eebeedno. 6-1-3-3 waad naga soo wici kartaa dhegeystaaskan. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegeystahaasna asna qadka ayaa ka go'ay. Qabiisii dhexe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, ka faa'iidayso dhegeyste. Lambar qabso. Lambarka su-aal ayaa ku xusan. Lambarada qaar su-aalo ayaa ku xusan. Su-aalahaas haddaad jawaabtood aad haleesho abaalmarin ayaad nagu leedahay. 6-1-3-3 waa naga soo wici kartaa. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
سوره ورقص ما قاعد قال كان نقص وعيست ولا الحاجة إنها هنتودا حافظ هنتودا سدي لو بدي جيسني يا برامج كان برامج كذا ولا إيه برامج كذا هذا صعب طلع نمبر كم صو نمبر كو نمبر كو ها نمبر كو هرا أيوه بحي يا وات هاي عفوا نمبر كو هرا موسى هو بحين ها waxaad sheegtaa magacii ninkii uu nabigeena salaatu la fatahay digistaasna asna qadka ayaaba kago intaan su'aash u jeeginbo ee wili waxaad la socotaan qaybiisii dhexe 6123 waa naga soo wici kartaa ee labar qabso digistaan barada qaar su'aalaha ayaa ku xusan su'aalahaas hadaad jawaabtooda helishid awal marin ayaad nagu leedahay ee awal marintan waxaa dhigaysaa warbaahinta 8892 ee warbaahinta hartida qadka ku jira ayaan chance ka siinaya halo assalamu alaykum alaykum salaam soo dhaw magacaaga halkaad naga soo wiciisay yaa filay deeg badacad badacad sidee loogu dhageysanayaa barnaamijka fiican waa tahay barnaamijka taad la socoto lambar qabso lambar koow lambar koow lambar koow hore ayuu u baxay lambar kale qabso Nomor apa? Nomor apa? Ah. Wat hai wahat ku gule seti ina gabi ino akriso. Gabi mata kan orto. Ya. Wahat ku gule seti ina gabi ino akriso. Gabi mata kan orto. Wat hai digestial kewisi dah beramis kayon ku kudu curna. ka faa'iideeyso lambarada qaar su'aalaha ayaa ku xusan su'aashaas jawaabteeda hadaad xileysho waxaan ugu leedahay awal marin ka faa'iideeyso inaad ka faa'iideysato doontaan ayaa rajaynaya rajo horow 6123 naga soo wici kartaa 6123 lambar qabso lambarkaas wixii kugu soo aadan sidkaaga hadii su'aal tahay su'aashaas aad ka jawaabid awal marin ayaad nagu leedahay ka faa'iideysa dhigiste 6123 waad naga soo wici kartaa qaybiisii dhex barnaamijka ayaan ku gudu jirnaa taa dhigistaa qadku ku jiraa ayaan chance ka siinayaa dhigistaa asna qadka ayaaba ka go'ay waxaan filayaa inuu soo laabo doono qaybiisii dhex barnaamijka ayaan ku gudu jirnaa ka faa'iideyso lambar qabso lambarkaas su'aal ayaa ku xusan su'aalahaas haddaad ka jawaabtid abaalmarin ayaad nagu leedahay nambarada qaar su'aalaha ayaa ku xusan barnaamijku waa barnaamijkii kood ee kaftan maalin walba axada saacadda markay tahay 8:00 aad ka dhageysanaysaan warbaahinta 8892 hartis ka faa'iideysa dhageyste 6123 waa soo wici kartaa ku guuleysa abaalmarin lambar qabso su'aashaas haddaad helayshid awal marin ayaad nagu leedahay 6123 waa leelinka waa halkaad naga soo wici karto ka faa'iideyso waa tahay dhigistaa kan iska siinaya halo assalaamu alaykum soo dhaw dhigistaa magacaaga halkaad naga soo wiciisay Cabdiraxmaan xaafad baan ku jiraa Cabdiraxmaan xaafad aan ku jiraa barnaamijka ma la socotaa? Barnaamijka aad la socoto lambar qabso. Lambar? Lambar afar. Lambar afar hore ayuu u baxay. Sida quruxda badanaad barnaamijka uga soo qayb qaadato waan kaaga mahadcelinayaa. dhageystayaasha kale ayaan chance ka siinaynaa barnaamijka qaybiisii dambe ayaan sii gudagalaynaa 6123 waad naga soo wici kartaa dhageystay 6123 qadka ku jira ayaan chance ka siinayaa dhageystayaasna qadka ayaa ka go'aybo waxaan rajaynayaa inuu soo laabo doono barnaamijku waa barnaamijkii koodii kaftan warbaahinta 8892 artis faadimo maxamed shariif ayaa dala socodsiinayso dhanka farsamada waa mahad arkay ka faa'iideeyay
dhageysta xiga ayaan chance ka siinayaa. Halo, salaam aleikum. Waalaikum salaam. Soo dhawo dhageysta, magacaaga halkaad naga soo wiciso. Hanti wadaag, Cabdimaalik. Cabdimaalik, hanti wadaag, sidee loogu dhageysanayaa barnaamijka? Nambara. Nambar qabso. Nambar sagaal. Nambar sagaal. Nambar sagaal hore ayuu u baxay. Nomor saya hari ayu udah hello warga lengkap sah. Tolong tolong. Kawan. Tolong. Tolong makap sate. Aha. Watahai nomor tolong hari ayu udah hasna. Watahai registrasi nomor hari udah ayu lengkap sahday. Registrasi kalau yang chance kesini na. Beramis ke kebis itu bangun ku kudu curna. لحدني كل عطني صدح لعطني صدح وأنا قصوي كتارك لحدني كل عطني صدح لعطني صدح لقيت قد كوكشرو عين جانس كسينا يا هلا وصلنا عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شو رو رجست ما قاعد قال كان قصوي عيست مجيد وعلي إبراهيم عفوا تبولو مكين عفوا تبولو مكين سيد لو لي سنة برامشكا بس يعني بس يعني برامشكا تعطل سعطل لمبر قبصة لمبر سياشن Number? Sagashan, Sagashan. Number Sagashan, Mabu Kuchuraba. What hai, Degista Katku Kuchura Ayan Chanis Kasinaya. Hello, Assalamu Alaikum. Hello, Assalamu Alaikum. Alaikum. So do Degista, Maga Aikal Katnaka Soviets. Digestas nas naqad ka ayaa ka go'ay digestaha kala ayan janis ka siinaya halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawo digestaha magacaaga halkaad naga soo wiciso magacaygu waa xasan xuseen xaafad hantowle barnaamijka ma la socota sofiya lambar qabso waan qabsanaya lambarka 11 barnaamijka ma ku jiro 12 ilaa iyo wuxuu u ahaay 12 ilaa 12 ayuu u ahaay dhageystayaasha kala ayaan chance ka siineyna barnaamijkan qabiisa damba ayaan ku gudu jirnaa halka aad naga dhageysatay 8890 mega hertz dhageystaha qadka ku jira ayaan chance ka siinay halo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh waa tahay dhageystay waad soo noqotaa rajaynaya may soo noqon dhageystay mar barnaamijka ka qayb qaatay mar labaad inuu soo laabto dhageystayaasha kale ayaa chance ka siineyna dhageystaha hadka qadku ku jira ayaa chance halo assalaamu alaykum assalaamu alaykum wa alaykum assalaam soo dhawo dhageystay haa dhagay mis maxamed umar dhageystay adigoo maatan codkaaga sare u qaad anaga iyo dhageystayaashaba sida ku maqalno محمد عمر حافظ كل مس حافظ كل مس ذي اللي هو رئيسنا يا برامشكا سفيان سفيان وطه برامشكا تعطى له سعوة لمبر قبصة لمبر ليح لمبر ليح لمبر ليح وراء يوب حيدا قستي هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم عليكم السلام ليش استاذك وما صنعتك يا كسر اوقات ليش استاذ نقدك يا جوجا اي برامج كقويس جرنا ليش استاذ قدك وكجرا يا انشانس كسينا يا هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سو دو ما جاي قال كان نغ سو ويست ما جاي يا ابن حافظ بولم كين حافظ بولم كين سيده لو ديسن يا برامجك برامش كذا أطلع سعة لامبر خبصو لامبر سديد لامبر سديد لا شو لامبر سديد هرا أيوب حدا جستة وما صنط هاي سدو كروح لبدن البرامش كقص وقاب قادتو وكجمع علينا يا برامش قبي سدم باين كوكو جرنا لحد نيكو لاتن استح لاتن استح وانا قصو بيع كرتا halka aad naga dhageysanaysan waa warbaahinta 8890 mega hertz qabiisii dan barnaamijka ayaan ku gudu jirnaa barnaamijka waa barnaamijka kood ee kaftan
halka ku jiro ayaan chaans ka siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam. Dhegeysta adigoo maasan codkaaga sare u qaad. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Soo dhawow magacaaga halkaad naga soo wicaysid. Abdiraxmaan Maxamuud oo joogaan doodaag. Waa tahay Farxaan, barnaamijka ma la socotaa? Barnaamijka hadda aad la socoto, lambar qabso. Sagaal. Sagaal. Sagaal hore ayuu u baxay dhegeyste. Waa tahay dhegeystaha qadka ku jira ayaan chaans ka siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawow magacaaga halkaad naga soo wicaysid. Walaal maal ka soo waxaan xafad saddexaad. Waa tahay barnaamijka ma la socotaa? Si fiican. Barnaamijka hadda aad la socoto, lambar qabso. Waxaa qabsanayaa lambarka afaraad. Lambarka? Afaraad. Lambar afar hore ayuu baxay dhegeysto, waa mahadsan tahay. Ayaan ku guda jirnaa dhegeystahan ayaa chaans ka siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaah. Soo dhow magacaaga halkaad naga soo wicaysid. Cabdifitaax xaafadda Horseed. Cabdifitaax xaafadda Horseed, sidee loogu dhegeysanayaa barnaamijka? Si fiican. Barnaamijka hadda aad la socoto, lambar qabso. Lambar saddex. Lambar saddex. Si fiican. Waa tahay lambar saddex. Waxaa kuu soo baxday in codkaaga macaad aan noogu luqayso wixii oo kuu fudud. Dhegeystahaasi wuu cararay qadka ayaa ka go'ay. Siinaynaa dhegeystaha qadka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Alxamdulillah. Soo dhow dhegeysta magacaaga halkaad naga soo wicaysid. Cabdiraxmaan Hantuudaag. Cabdiraxmaan Hantuudaag, barnaamijka ma la socotaa? Si fiican. Lambar qabso. Afar. Lambar afar hore ayuu u baxay dhegeysto, waa mahadsan tahay. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka qeybihiisii ugu dambeeyey ana ayaan ku guda jirnaa. Lixdan isdhexood naga soo wici kartaa dhegeystaha qadka ku jira ayaa chaans ka siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo dhegeysta magacaaga halkaad naga soo wicaysid. Cabdiraxmaan Maliir waxaa ku dhintay. Cabdiraxmaan, barnaamijka ma la socotaa? Si fiican. Waad soo laabatay sax? Ma hadda ay horeyso. Waa tahay adigoo mahadsan, lambar qabso. Lambar sideedaad barnaamijka? Lambar sideed hore ayuu u baxay dhegeystay, waa mahadsan tahay. Sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadato, waan kaaga mahadcelinayaa. Barnaamijka qeybihiisii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa. Kartaa dhegeystaha ugu dambeeya ayaan chaans ka siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegeystahaasne dhegeystihii ugu dambeeyey ayuu ahay, walow uu qad kaga go'aybo. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga ayaa rajaynayaa inuu ka faa'iideysan doono dhegeystahaasi. Halka aad naga dhegeysanayso waxay ahayd warbaahinta City 89.2 MHz. barnaamijka anigoo Faadimo Maxamed Shariif ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamiradu waa mahad arkay, isla farsamadu waa mahad arkay. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga inta aan ku kulmayno, amaana Allah.